السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ترين واقعي بطلبية طبنات اتحانها عن مدبك السوق الذينيني بو قهورتي تاريخ ذي بربر يتحيه على جامع حابيل وإسوء أحمد أوجيدي محمود ابو ديراد إيا محمود الرزاق بارود يسكت بردكي محمد شرمارك أنا قلنا هلكن أريد كل قيب طلبية تبنات وحيكو بلاب ميسا سيدة درويش لأورانجري حرسي ديها الحلانجي ayaa gebiyey isaga oo aan loo fasaxin sayidkiina tala u soo jeediyey arintaasoo xarunta daraawiish dhexdeeda ka ahayd gef iyo dembi aan saamax ahayn hogaamiyihii daraawiish ducaduu ismadax maray wiilkii gebiyey dagaal iyo canaan ayuu kaga qaadqaaday biruudaabka u geliyey dil baanu ugu hanjabay waxaanu ku eedeeyey inuu diinta saalixiya fadqalalo kula dhex jiro weligaa dariiqada allaad diradiraysaaye ragga diinta saalixiyabaad dila tidaahdaaye halkani waa meesha ay sartu ka quruntay ee ay soomaali iyo daraawiish irdhoobeenwaxaanay u arkeen in diin cusub oo aan furqaan ahayn loogu baaqayo nebi moxamed nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee fariintii uu ilaahay usoo dhiibay waxay ahayd furqaan oo ahayd diintii ugu dambaysay diimaha samaawiga ah nebigu sal allaahu calayhi wasallam sida uu ina baray iridda laga gala diinta iyo uu hogaansanaanta ilaahay waa in uu qofku qiro towxiidka oo uu ashahaato isla markaa ayuu noqonayaa muslim waxaana u dhowrsan magiciisa maalkiisa milgihiisa diis iyo magantiisaba waxaa hubaal ah in bulshada soomaalidu muddo dheer ahayd dad muslim ah oo gowsdambeedka ku haysta diinta islaamka waxaase taas diiday maxamed cabdillah xasan oo sheegay inaanay soomaalidu islaam ahayn tixa badan oo u tiriyey aeyuu si barheerh ah ugu tiraabay arrinkaas tixaaas waxaa ka mid ah towxiidka ee biyo sharciga waanay taaliihina in cabdillah xasan isagao oo deedafaynaya in la aqbalayo cibaadada soomaalida waxuu yidhi tukashada fircoon baa ansixi waatu aan jirine wadaadku muslimnimada wuxuu u yaqaanay inuu qofku yidhaahdo laa ilaaha ila allah muxamedun rasuuluullah fii kulli laxmatin wa nafasin cadada mawaasica cilmullah iskana soo xaadiriyo xeryaha daraawiishta oo u dhigmaysay hijro magaalada beer oo magaalada burco dhanka bari ka xigta ayuu kula shiray beel daaqsata ah oo halkaas baarax u tiil waxgaradkii iyo qoorweyntii beelaha wuxuu ku amray in ay saalixiya noqdaan weyddiin bay ku soo celiyeen iyagu oo yidhi saalixya sidee loo noqdaa wuxuu ugu jawaabay waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila allaahu muxamedun rasuuluullah fii kulli laxmatin wa nafasin cadada maa waasica cilmullah cabdi aadan oo lagu naanaysi jiray cabdijiir ayaa ugu jawaabay laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuuluullah waannu garannay laakiin lamaxlamaxdaa iyo nafasnafastaa dambe habar jeclo way ka soo tashanaysaa waxgaradkii reerku markuu shiray waxay u arkeen diintii oo wax lagu darsaday cabdijiir wuxuu yidhi kelmadda caanbaxday ee ah habar jeclooy kabatalo oo macnaheedu yahay buuraha gala sidaas ayaanay daraawiish kaga farxadeen reerkaasi haddii dadka diintoodu furqaan ahayd oo ahabtaa lagu walaaloobay la isku xigtaysanayey oo la isku xidhiidhinayey hogaamiyhii daraawiishtu wuxuu ku beddelay dariiqo saalixiye la yidhaahdo oo uu asaasay wadaad sudani ahaa oo magaalada maka degganaa magiciisana la odhan jiray sheekh maxamed saalax ina cabdillah xasan tix kale ayuu inoogu caddaynayaa sida ay isaga la tahay in soomaalidu diinta islaamka iyo milladii nebi moxamed dibadda ka tahay gar iyo dawna tahay in hilbahooda haadda loo wadho hantidoodana laga qaniimaysto gabayga jidka adari loo maro waxa uu ku yidhi wadaadku sida tan nin inkiray shareecadu haddaanu eedin taladiisa kii odrhaa xumaan jiray haddaanan eebbe kaga yeedhin ololaha colkaan wado haddaan laga ashaatoobin waxaa isweyddiin mudan soomaalidu ma shareecada ayay inkireen mise dariiqada saalixiya ayaa ka degi weydey tix kale ayuu caroog dheer ku sheegay inaan soomaali iyo diin islaam aanay dabooda shidan wuxuu si wadar ah oo aan kala sooc lahayn diinta uga wada saaray soomaali oo idil wadaadkoodii warallahoodii raggoodii dumarkoodii waayeelkoodii iyo dacyartoodiiba geeraarka sabaan ka sabaan wuxuu ku yidhi sidan ma soomaali ridowdaan mid aan saabka ka toogtiyo mid aan suunka ka gooyiyo mid aan saabir ka yeelo saddexdaa aan hurayn tixda xuseeno war baan kuu hayaa ayuu horjoogihii daraawiishtu reer sheekhisaxaaq dhammaantood u gaaley isagoo aan kale reebin sheekhooda shariifkooda raggooda dumarkooda iyo caruurtoodaba guddigoodna naar ayuu ku xukumay weliba waxa uu sii raaciyey in aanu midkoodna ka soo bixi doonin oo ay ku aari doonaan waxaanu yidhi io doorku weligiiba inuu wadal ahaa weeye wardigiiyo shareecada inay wada naceen weeye waleecaad ha raacee ibleys warasadiis weeye weligood inaanay yibruhu jannada waana urin weeye waddada naarta loo maro inay warashtamaan weeye beesha masheerteen ayuu sidoo kale ku sheegay kufaar iyo baadariyiin aan islaamnimo shaqa ku lahayn waxaanu yidhi boontii majeerteen ahayd baabaha e. ba ba laga yeeliye waa taa waraabuhu ka bogan burunjidoodiiye buuriyada waxaa looga jaray waa badownimo ee bahdirtii xaglaha dabacsanayd boudyihii jabane baadaryadii laga idlie balagta dheeraaye baqalyuhu ku wu diirtay baan looga biihayne gaalaynta dadku waxay noqotay hub uu ina cabdullah xasan isku difaaco cid kastoo aan la jirin wuxuu ku bajiyey shaambadda gaalnimada ah ee uu ula haliilayey ciddii uu hiifo ama ka aragtid wanaata isla markaa wadaadku wuxuu noqday keligii islaam cid kasta oo aan u rixinaynin wuxuu ku tilmaamay gaal gaalayntu sidaas darteed waxay ahayd idhoolojyad weji diineed leh oo bannaynaysa ama xalaalanaysa xoolaha ay daraawiishi xoog ku keento waa shakiil aan maxamed cabdillah xasan in uu harowsaday cid kasta oo aqoonteeda diintu gaabnayd hadba sida uu doono ayuu diinta ugu macnayn jiray markan isaga oo awoodaha alle qaarkood sheeganaya wuxuu naftiisa iyo raggiisaba ugu bushaarieyey janno aakhiro iyo jareero adduun gabaygiisa waarsuudow wuxuu ku yidhi sida tan waar suudow sadkaa waa jannee samac kalaamkayga dhacdo kale isaga oo suldaan faarax islaan aadan la hadlaya ina cabdillah xasan waxa uu yidhi adiyo wiilashaadaba janniyo waasacba u qoraneh xilli kale ayuu go'aamiyey in daraawiish dhammaanteed ay jannada gelayaan halka uu soomaalidi kale oo dhanna dabadda uga saaray jannada waxuu yidhi hadduu diinta caasiiyey wixii dar iyo daaroodii mar uun buu jannada diixda weyn daalibkeed imane baldayaay darawiish nin u ah baa loo diyaafadine si hubanti ah ayuu saddex jeerba janno ugu ballan qaaday xaaji suudi shabeelle suldaan faarax iyo guud ahaan daraawiish wuxuu isu dhigay sidii uu isagu go'aan ka gaadayo cidda jannada gelaysa iyo cidda ay naari sulayso sidaas ayuu dadka ugu ballanqaaday janno aanu haynin si la mid ah ayuu dadka ugu yaboohi jiray naar uu ilaahay uun gu-aamin karo isagao oo soomaali oo dhan naar ku xukumaya kana badheeraya in aanay janno shaarubaha gelin doonin wuxuu yidhi wadaadku sida tan ka tasoobe dawgii jannee toobiye ahaaye waa wada tijaal looga tegay togogii naareede jeer kale ayuu qabiilooyin dhan oo soomaali ah naar ku xukumay waxaannu yidhi masubeer cabdiliyo intii diinta siraysiiyo intii toobadda seegtaa ka subxaana lilaahiye sakhraay lagu geyn haddaynu soo aragnay wadaadka oo mahadi sheeganaya markan wuxuu ilaahay ka dacwoonayaa soomaali sidii uu yahay nebi diin cusub la yimid oo ay qowmkiisii dhagaha ka furhaysteen waxaanu yidhi eebboo waxay nagu galeen waa diinta soo gala ee daraawiish waxay aamintay in soomaaliya oo dhan keligood islaam ka yihiin inta kale oo dhammina ay gaalowday maadaama oo aanay saalixiya iyo daraawiishtoona ahayn ismaaciil mire oo ka mid aha hoggaamiyyaashii daraawiishta ayaa gabay ku sheegay sidii ay soomaali u gawowareen ee ay guunyo uga dhaarhiyeen hilbahoodana guduri u siiyeen wuxuu yidhi ogaadeenka gaanka ah wixii geydha laga qaaday iyo door cayuungodan wixii galab la weydaarshay shirshooraha gudbane caydh wuxuu gorof la meeraystay garhcas iyoma jeerteen wixii guunyan laga dhaarshay gobninkii ahaan jiray wuxuu gibil madoobaaday gaaliyo daraawiish wixii uunka kala gaadhay intaas ayaynu saxiibayaan maantana qaybtaas halkaas ku joojin doono haddii eeba idma qaybtan qaybta xigta oo xiise gaar ah leh halkan kala soco